أفرتها هبلاط سيدي ماما شيك صدح كمدة على صفرة صدح على صفرة ميدو اللي بتها وير صدح يا لهم بلبيع يا له وضتها جورك وعنك آمن سنة قفيرتك وجرسينو في عياه مركن أركو هبلاير عرور ستي وحى وأنا عرور شعلايا أدبنو حزين شري لكن سيدي أنا مودي من قلنا أنا يقول حتى من شر ما هو كورس ذي أنا محن كل هذا مركان اللي حتى من شر كورس ذي عن كوري كيت جاي مسؤولية دي قصة البلا عرب بمشي تبع أنا عرورتي أنا قطعي إن أنا مركي وا إسكو حي حيجان إسكو نيجو حلا رحت كوكايتهم برضه كلوين isla markii banaan uurki qaado in waxa ay gamiisan batay masuulnimadii reerka waxa meesha ka filayay hawsha yara iyo taa lagu tirtay walaal iska badan baa ifulay haye hooyadii markii markay inta telefoonka kala hadashay tirada waxa sii gusay waxa sii gusay ka soo baxay raas markii ba soo kacay meel tan idii heblaayo saar hooyo gurigii ma ku baahan sa laakiin لكن حتى لين ما كي هرم كي لا عبيدية لا تنا شو جنا تقولي قال وهو يد كتر هذا وين حريص ويد ها أنا حريص ويد وتسمع كمان عبراد هواين كلو هي يعني عبراد ويت لكن هذا الحل بدير مودايو قبلها نقول كفرع فرنين كفرع بطيء بطيء أي حلو هانشرتي أي حل ده هانشرتي ninku xataa si dilayo aaday dhibaato kale ku qabto wax kasta iyadoo ka baqanaysa in la yiraahdo hebel ina hebel baa la furay xilligan wax isbedelay markaas xilligan imka dhawaa tacasir baynu gaadnay aad iyo aad baynu casir u gaadnay dawada ka saabay imka ilanti waxa dhacday waxa ka dhacday waxa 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 dhac
soo la soo tagay wayna yar ciyaaladii ayna kala cishna biidhaadin idinku leeyna intina idin keenno taana gunayna kayga lahayn waa laba caruur ayay isma ka fiin karaan ma jirta baa la yiri inanta hada soo cilisaan kuntakeedii waa laydin ka fadhiyay waana wanaagsan in idilahaantiin ba hada wada yar ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dunida haweenka oo inta dubaadkan ku eegi doono bal dhibaatooyinka haweenka yaraanta ku guursada ay mustaqbalkooda dambe ku keento guurkaasi ay yaraanta ku sameeyeen barnaamijka waxa si wada jir ah ila tabin doona isla maraantaasina marti ugu ah todobaadkani ee garyaqaan Asli Xuseen iyo Kowsar Xuseen oo ka mid ah hablaha social worker iyo sidoo kale Faadumo Askar iyo Asma Maxamed oo iyagoo ka wada ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee haddii aan ku bilaabo su'aasha koowaad ee Faadumo Askar bal waxaad noo sheegtaa waagii hore dumarku markay yaraanta ku guursadaan waxay ahaan jireen inta badan kuwa guryahooda ee jira xilligan maxay isbedelay بسم الله الرحمن الرحيم مركو روح أنا هذا السلام يا إن تي في جا عد كبري أفريقا إيو مرتي شرف تنو روح ذا بدن لي لو صار مرتي قاعدي برمامش كن يدادية هي برمامش كوا وردير إيو كاميرا مانكا وعند كل سلام يا سلام تي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن حدا وحير كشيعو أما أنك هذا إن جوركي مركي هراء يرانتي مركي لجو جورسناي إن كل markii hore markii habluhu yaraanta lagu ku guursadaan in ama waxay ka baqan jireen hadii jeeraale furtaanka waxa loo jiray waxa waan jiray wax eeba oo la isku layaabo qoys ahaana waa lagu cambaarin jiray waxa loo jiray inanta reer laga furo in bulshadu waxay u taqaanay inay tahay reer aan de maxay kale aan wanaagsaneyn oo inantooda waxii lagu furay ayun bay qabtaa baa looran jiray marka way iska xeerka dhanbaabi qoyska dhanbaabi lama jeli jirto naanays xuma iyo waxa ka baqan jireen hadii jeeraale in maxay toley
in bulshada ay cambaareeyaan oo yidhaahdaan reerka hablahooda lama guursado waa ay sababtay tahay ideedid baa la furay ama way hadii imika laba inaan iyo ideed la wada furo waa hablihii reerkii hablahooda la furu jiray baa loo jiray marka hadii jiraale in haduu xataa ninku wanaagsan yahay haduu xun yahayba inanta waxa lagu caabidin jiray in aan mar quraba laga maqlin waxa la yiraahdo furniinka waye sababtay maadaamay qoyska ay ku noqonayso shaabada ay ku noqonayso way qoyska iska dhawrayaan in la raado inanta reerka reer heblahooda waa la furaa marka caqabad bay ku ahaan jirtay inantaas dhib kasto ay qabto iyo hawl kasto ay qabto waxay ku dhibeer adiga jirtay xijisan jirtay gurigeedaas inay dhaqato oo dhisato wax kasto qabto haduu ninku xataa si dilayo aaday dhibaato kale ku qabto wax kasta iyadoo ka baqanaysa in la yiraahdo hebel ina hebel baa la furaa لكن تنو حاي ما دعسر باتمي ولا سود ويني أي نكى هو يدي ولا شيء كسنة يا سيف عم ولا شيء كسنة يا إنتي هو يدي وعصر دي لجاري التكنولوجيا ولا جاري أو إما كمر كتسيو إكتيد إننتا هو يدي لا تشتا أما أي وضع شيء كستان وحلا جاي عبا تلو ينكى هو يدي تسينا إنو تقعدتو أو هو يدي تلو يقول هو يدي ساي ساس لكن إننتا هو يدي تسكع برسان لا شيء كسن أما عرين أنا وشيء جنين وحلا جاي عبا إن إيميل حنكود عضو إننتا عسي لكن inankii walaal la eegaya oo la baandheynaya dibadna dooxoray jacayl baa la meeshay hooyadu waxay fahmaysaa inankan iyo inanta inay isticil yihiin marka inanteedii intay de meel kala mari lahayd inay gurigeeda ha dhixdeedii ku dhameystaa hawshi ay ogaato labadii u wadahaa in wax laga yaabo haday wax u baahan yihiin inay la tala yimaadaan bay raadan way saasan rabna saasan doonnaa inaan xafadeeda ka dhigana ama arooskayga ama meherkayga balka wax laga yaabo hooyadaas inay tala siiso marka waa tiknoolajiyada inay gaadhno ee casriga imaka barigii hore ee habluhu iyagoon ogeyn iyadoo haddii ninka doonaysa ama rabta ayaamani oran ku dhici jirin ninkaas wuu doonayaa ama wuu is doonayna amsu jiray ha laakiin inaan tarima kana telefoon kana aad wadaa waa maxay hooy miyan kuugu dhiibaa waa ku yaraa skiin bar bar rasa dabaa nawa wala sabaran yaa dhag marka ma sha Allah deem karta casri bay gaadna laakiin casri gelin gaadna caqabadiisu leeyahay caqabadaha uu leeyahay waxa kamid aha imanka horta marka aad eegtay bulshadeenu horta in marka dhayb qaybad ka eegto xagga dhaqaalaha ka eegto xagga qoysaska burburka aad ka eegto caqabadii waxa weeyaan inantii yareed waa tan markasta markay hooyada la tashatay kalsooni hooyadeed iyo gurigooda ka qabto hadii ay family ay u dhaxday ay isku dhacaan markiiba waxay oranaysaa gurigeygii baa layga jeclaayeen rabi layga rabaa dib u soo cararsaa markiiba marka qoyskii la dhisay lagu dhibaatooday xataa la soo bunbuuniyay la soo baxday waxa laga yaabaa inuu barta sida ay rafuduud ay ku kala tagaanba wana caqabadaha inagu badan imanka aad iyo aad maxkamadeena marka tagtid hablaha yar u badan waa 15 jir 17 jir 18 jir ee warqad doonaysa qoysaskeena marka aad eegtid bulshada dhex gashid waxaad arkaysaa inaan yar oo 16 ama 17 ilmo yar haysta ninkii ka timi oo dhibaato weyn taasina si marka aad eegtid laakiin anigu waxaan xoog saaraa hablaha la cabidin jiray haytay sababta waxaan u jiraa inta yar marka aad u gacan haadisid aad u adigu horta hooyad marka tahay waxa fiican inaad mar walba ilmaha gacadaadiso ood wuxuu sheegto ood halkii wax ka khalday inaad ka saxdood ilmihii la tashato oo tiraahdo hooyo maxaa dhacay laakiin miidiyahan in salfadeed buu nagu soo yar kordhiyayo hooyadii markii inanta telefoonka kala hadashay tiraahdo waxaasi igu sameeyay ka soo baxay horasa markiiba soo kacay meel tahay heblaayo saar hooyo gurigiina baa ku baahan laakiin maxay tolayeen markii hore markay la cabiidiyay la dhanaa joog inanta gurigaaga oo hooyadu ku tiraahdo waa naxariis weyn haa naxariis weyn oo taas markaa maana cabraad haweenka lagu hayaanay haa cabraad way tahay laakiin haddana xal baad yara moodaayo hablaha guurka furaa furniinka faraha batay ay xal u haan jirtay ay xal dow haan jirtay hablaha faraha badan imika furniinku fudud yahay maxkamadda imika argeysa hadda tagtid ama degmooyinka maxkamaddu ka furiin hadda tagtid inta inaan yaru furniin dalbanaysa wad yaabsa marka yani furniinka soo badan iyo qofka dhaawac soo gaaray waxa leedahay dhaawac qofka soo gaaray labada qorxda tamay farta furniinka haa yam fasaqan fara badan leh furniinka fara badan leh imka qoys baad arkaysaa saddex shan hablood leh oo saddex hablood la soo furay mana caqabadahay oo gurigi wada fadhiyo oo mid walba ilma haysato oo mid qoodina aabayaashu marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan unba reerkiisa ogaada oo biilkiisa siiyo oo bixiya laakiin inta kale warqada marka saa looga furo maxkamaddu waxay uga qorto mooyaane
ولو كوا محكمة السلطجة أيام محكمة اللوجا قرها لكن كوا أضياعش هذا يصير على أرن كودو أي جلان وحوارنا يعني ورقدة هذه مكيف سنة مهر كذا مكيف سنة ورقدة ما تحسن دعوة قفت دم ريت سوقي خاصة بيا تحسن ما دعوة صح دامش واي واحد كوسان قاني سرير كودي هو يدو هذا يدونته وبريس كون لا تجعلنته on kafeen kareen ilmaha yar qudintiisi iyo qudinteedi maxay tolay maxay tolay wixii kale u baahnaayd oo ku caqabad iyo dhibta asliye ee guurka yaraanta furnin ka saameen intee leeg ku yeesha guurka yaraantu saameen aad balaaran buu ku leeyahay furinkiyo labadaasi saameen bay isku leeyihiin saameenaha waxa kamida inantii marka ay 20 jir ka yartahay guursato uma diyaarsana physically inay reer dhaqan karto oo inantii aad bay u yartahay sidoo kale saameynaha waxa kamid ah inay bulshadii ka soo muqhiblaayo saaxiibaday bay guursatay tan bay guursatay isku dayasha meeshii jirta oo sababahaas ay ku kalifeenay inantii guursato sidoo kale furniinkii markay halka markay ninka tagto inantii ay yartahay oo laba caruur ay wadato waxay soo raaysaa labadii ubada hooyada kulamo ka fiin kartaa guriga hooyada kulamo korin kartide bal la raadso cid kale kula koriso ubadkan waa taas oo meel kale guri kale sameysatay ninkii kale markay la tagto ubadkii oo istiraahdo ha kula koriyo de waa qof bil aadano ki hore ubadka dhalayba umu biilin jirin oo kuma biilinay kana kuma biilinay khilaafka dhexdoodii ki cusba ka imaadana oo ubadka dhexdooda gabadhu waxay u tanaasulaysaa ubadkeedii hore sa ki kala dayacay kan kala fudude kan hatago waa taas oo 2 iyo 3 iyo 4 ba guur martay damage man nolosheedo dhana daba soconaya sababahaas oo kale isku leeyeen saameynahaas oo kale isku leeyeen guurka yaraanta iyo furniinku Kawsareen in badan waxa la soo shaqeynaysay maxay toolay arimaha wacyigelinta arimaha guurka yaraanta waxyaabaha kugu la yaabka badnaa inta shaqada haysay aad kala kulantay guriga kaasi dadka guurka yaraanta sameeyay maxaa kamid ah walaal horta wardaay dhibaatooyinka guurka yaraanta lagu guursanayo aanba hablo ay yaraanta ku guursanayaan waa dhibaato aad u weyn baa caqabad aad u weyn oo bulshadeena jirta waliba waxaad moodaa inay u sii badan tahay bulshadeena dan yarta in badan hawlaha markan ka shaqeynayaan waxyaabaha ugu badnaa ee la yaab kale in la kulmo waxa kamida bulsho waxaad u tagaysaa barnaamij aanba mashruuc lagu guriyay wada dan yara oo wada aad markii horeba iyagu aad maxaa la dhigi jiray iska tabaala darna waa dhexgalisaa qoyska kaliyaatadu gasho waxa la oranayaa afar hablood ba jooga afarta hablood sidii maama sheegay saddex kamid la soo furay saddexda la soo furay mid waliba tawgeer saddex yaalan ba laba ciyaalay wadataa waa under age 18 jir qaar ka yar wallahi waxaan haadir waxaan soo tagnaa aanu mid kamida dhacdooyinkan arkay waxa kamid ahayd inaan dadkii bulshada aan la shaqeynay kamid ah client-kayga markaan guriga ugu galay marka barnaamijkan wadna dhowr to dhowr bay hayd albaabka naga furtay waxaan ku niri hooyo meeday waxay tiri ma joogto hooyo guriga aniga jooga maadiga masuulaha marka maadiga masuula markaan leeyahay waxaan uga jeedaa de physically markaan arkay waan u qaaday waa inanta yar inay guriga masuul ka tahay anigoo tiila yaaban ba markii dambe markii gudaha gelisay waxa fadhiyay ilaa ciyaalan ku qiyaasay 9 ciyaal waxaan kurmi ka wada yariin caruurtan waxay ku tiri 6 kamid ayaga yar saan ku 3 dana aan dhalay waan yaabay waan weydiiyey waxaan ku dhimisay jir baatay waxay ku dhistay 18 jir baana 18 jir baatay haa imisad ku gursatay 18 jir baan ku gursaday saddexda ciyaalaba oo dhashay saddexda ciyaalaba aniga dhalay saddexina mood bay hayeen oo yaryar waxaan ku dhawaa saxii imka yaa wax kugu siiyo kugu biiliyo aaboon ma ka warhaya waxay ku tiri inuu ka warhayay iska daayay markaan dhalay xitaa imka ilmihiisa dadka ka soo baxay ma garanayo wajigiisa ilmihi aabihi ma garanayo aabihi ma garanayaba waxaan ku riyaa wax kugu sii waxay ku tiri hooyada markii hore bariiska la daala dhacaysay ay sidaad arkisaan ugu naan ubadka guriga ku sii haya saddexdii kalena kula soo noqday iyadoo ila biilisa oo ila korisa marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhacaba waxa kamid ay u keenay inay day ubadkii hablay markay yaraan guriga ku soo noqdaan ay culayska dib qoysaskii kula soo noqonayaan iyagay noloshoodi ka burburayso mustaqbalkoodi dambay aayahoodi dambay gabadhaas deenanta ay laga yaabay imi ka siday guur dambe ugu dhacday inay adagtay inay uba guursan waydaaba macquulaba saameynta soo gaadhay daraadeed oo ubadkeeda damiyey mustaqbalka dambe bilatiyo kala kugu dhacda ay xadhu tola ka fikirto ay cabsi ku jirto marka dhibaatooyinka ugu waaweynan kala kulan waxa sa kala mida wallahi aad bay u xad jiraan u badan yihiin habla yar yar oo wada under age 18 jir ka yar qaar kood markaad waraysto koodan ayaa xiisana qaadayo waxaan aragnay inantan saaxiibkeen inay kan saaxiibkeen isla tagayo anaguna waxaan sidii masla tagtaan oo guurkan yaani waxa uu haystaan un hadal iyo ciyaar ma moodeen in masuuliyad ka weyn sugeyso ay ka balaaranta intan isma weydiinay isma soo tijaabisan bay ka tahay hadho markii gurigiisa la tagaanay hawshii ku salbalaaratay wax ka weyn meesha arkaan soo galayaaya waxa hadhanay wala gurigiina ma bartan idin dhaantii briskiini marka furniinkii inuu batay taasina keenaysa marka dhibaatooyinka ugu badan kala kulanay taasa kamida caqabada gurka yaraanta asma waxaad kamid tahay hablaha yaraanta ku guursaday yani intii aanad guursan ka hor fikir ahaan maxaad guurka ka aaminsanayd maadaama yaraan ba ku guursatay wallahi in guurka waxaan ka aaminsanaa
قف يرانت كو قرصينو في عياه مركان أركو هبلا يرى عرور ستي وحا وانا عرور جعلايو آد بنو حسين جري لكن سيدي أنا مودي من قلنا أنا يقول حتى من شر ما هو كورس ذي أنا محن كل هذا مركان اللي حتى من شر كورس ذي عن كوري كيت جاي مسؤولية دي قصة البلا عرب بمشي تمه أن عرورتي أو نقطتي إن أنا مركي وا إسكو حي حيجان إسكو نيجو حلا ده كوكاي توم برودي كلوين isla markii banaan uurki qaado in waxa ay iga miisan batay masuulnimadii reerka waxa meesha ka filayay hawsha yara iyo taa taa lagu tirtay walaal iska badan baa i fuulay hay walaal iska soo keenay inaan u dul qaadin kar waay oo caqabad xagga caruurta aqligayga iyo de aan korin oo أنا ده إسكو دياري إن المسؤول نقطة إيو حل هذاي إن نك يو ده سجنا مركان أنا جميسان كي جتهم بتي استنا أنا نقول إن تقف دول قاطع أو وصمرة تاسي واحد كان تي أنا يقول لي حيالة وصا إسكو جوا ده حي حاجة دي جور وقف كسر قلاو يا بايو عادنا أنا يرد ده أنا قفنا صورة سنة إن أنا قلاله إن inay saameen ku yeelato inuu aanu isagii kala tagno burburkii qoyska dhaco caqabadii darteed iyo culayskiida aan isa saaray marka de kala tag bayme iyo inuu qoyska barta ku burburo anigoo sigis xaroora leh caqabad kala kulantay taas culays ولس آد بدن این خلا کل می آن کوش هگه این مرک هر این آن هانگو یار نعرو چلا این لی حروره مرک هلا ده های هویت های آد نه آد نیار اوت های این و حالا عیسا رگنا مرد مرد میان این تو بدن و حالا فعال تمام کرده و حد مود مرک این کو کلات کن این عروت کلات کن عقبت دیگه سومرتی و حیهت عقبت آد حنوم بدن آهید این لحظه عروها آو یاریار لایره ها آمپدیک آو ایدیگان هستن ایه آمپا گاهد آدو آو استبر سی استبر دبر آدو حیو بهیم صح کوچما بیلیه آنکو وارحان کوکسی نیام چرخ هی وارحان هی این قفان هرشو شقين، and آدم ده وانو يرى مركان قرصي أو برشادي ميله سن شوي، أو أشهادو ينمسطو عن ده كوشق جنو حافيسي أيو هاي ده كوشقيو، عن كوشقست، واحد نقطة هي لما ما دمت بين نقطة، إن عن لحدي عرورها أنا جو آدو شعل، عن رول خديكو. إن يو إحنا قطينا السر هذا السوقية ذا هادت كتشوجع تمر كتشوجع أشقي سنة يو عضو كله كورن هدي أدقو أنكو قاردو إن الأوبت كا قد حلو حلت لقط هذا دونتو إن إلى هي وانت لصارتي وحنا لو حبايا جوسن عرورت من قات وراق ذا إن مرکز قانونی این آن ها بیشی لات و دلعت لگو قری نوته لگو قری صح بیشی بالی قری صاد بیحنا سعی ما مکسی نه واحد عضی مرکز مدت وقت دو سوکو چری وحش یا نیکو مرکز سعی کلی مدت وقت دو سوکو چری عروت مو آوردن میان و بیرون نه ها حکل حال دو وقت کسر هست صح هل ده وقت لا كزرس غيرك انا مالي وليبه ان الحمد لله تاجي وبدكي سو بيلين كرامه هاني
waxay u baahan yihiin dhumuk si ciyaar ku fiin karaan laakiin waxa had in cadaadin aniga culays او isaaray taana kulli dad badan baa igala sameeyay bulshada oo hooyooyin badan igala sameeyay wajiraan oo intaydan in ka badan in ka yar ba haysta oo aan biil bad ka shakinaysay aanay seenantaas sheegtay aanay aqoonba marka anigu alxamdulillaah ilaahay inta la saartay waliba aanu aad u yar in aan joogin waliba in meel hooyadii ay ka dhow yihiin oo ay garab igu siiyaan in alxamdulillaah magaaladeeda aanu galay ilaahay noo igu astura ilmaha ay u yar waa 12 jir sanadkan buu aad fariistay ka u weyn waa 17 iyo kii 16 labadaas isku dhalashay xigi boarding shiiqi ku xariisan yihiin waana form 4 ka hada fariistay labana waa form 1 oo imtixaanka hada la yariyay shalay imtixaankii la yariyay laba kamid ay ku jireen oo alxamdulillaah kalmaha hore galeen waliba marka الحمد لله وانك قولستي وحيابها أقول بضن ما دام يهين دت كدت أنت يرانتي كقول سدان هدنا كلا تغيي يعني وحيابها أقول بضن أتصل إذا هي ما أنت وحاس أو فاميليا وح بربري أو معناتا كلا تك مرك لقي ما دقول كيرانتا ولا أنا كلا أنا كيرا قمت أيه قلفت كده مسؤولي دي كسب حوايا أي سبب يفرني كسب مصيبة بسم الله الرحمن الرحيم horta hadayn eegno waxa u badan ee burburiya guurkan dhalinyarada yar ee carruurta ay iskuursanaysaa andaraajka in saameyntu kulli ma aha horta hooyada oo kaliya ma aha laakiin dawiilkiiba waa la mid ragiiba in yaraanta markaynu ka sheekeyno in ka yar markuu isagu deynanta yar guursanayo caqli horta ma laha wax caqli uu leeyahay ma jirto iyada isaga tani waa ma iskuursanaha bis wax u dhaafsan ma jirto dabadna inan ka yar horta mas'uuliyadi garan maayo in gabadhan mas'uul uu ka yahay isagu qoyskan inuu isagu mas'uul ka yahay inuu aabe yahay inuu gabadhan mas'uulkeedii carruurtan mas'uulkiisa isaga saarantay horta ma ogaado waa ilmo yar carruur ah waa mis kursana uu maqlay sida inan taaso haayo in dhaqaaji waayo gurigeena geey hooyadii buu keenaya gurigii buu hooyadii keenaya gurigii hooyadii markuu keeno ma shaqaysto bariis kala siiya isaga wax laga yaabo hooyadii inay suuqda fadhiisataba ina ka yara gabadh buu keenay laga yaabo saddex shaaf cishayna inta halka lagu hayo ilaa yar shaqaysanaya ma aha waa yahay wuxuu sameeyaa in loo soo ururiyo dabadnaanta yarida hibada ahayd horta la isa saaro reerkii la raado oo gabadh baa la keenay bal hibadii hala bixiyay hibadii baa la bixiyay ina ka yara xaq u deeyay reerkiisa hadaba dhaqan lahaa ay la aqligiis ma filnaa deynimadii siraa iskala baadiyay oo xagan ka keenay abu warnaya dabadna waxaad ka keentaa dad maxaad isoo guursanaysay meelan gabadhaadi ahay maxaad isoo guursanaysay dad alaabtan ay siineen naayo wax ma kuu sheega ha imanka haddaan doono laba saaxiib aan leeyahay gurigiina waad garanaysaa abu warnaya saaxiibtii iska raacaya aroosii iska tegaya waa gabadhii sadda doonta umulo xalay dhashayba ayuu nama iska raacaya aroosadaas iska baadhiyeen asxaabtiis wala baadhiyeenya ay dhalinyaradiis horeeyay waa sidii hore noloshiis buu horan ku jira ha saameynta way leeyihin inamadu waliba ta ugu xun buu leeyahy inanka yari maskaxda badan leh fariidkii isagu markiiba uu shaqo tagaa uu ka hadhaa asxaabtii kaasi waa inuna aragna mirmiryo dhif waynu aragna inaan yaro fariid oo yar oo ama 20 jir ama 18 jir oo shaqaysanayo kooranaya reerba isugaya waliba qaar baa intay baabuurta wataan kooranaya alhooy walah intaa igu dar reerba iga dambeeye waa soo kala ragnimo badan yihiin yaa waxaa walaa kala dhashaa ragnimada oo u shaxaatigay wallahi hooyo reer baan leeyahay warmaada reer leh war beenta iska da wallahi hooyo gabadh labo caruur oo yahay saama ilmo yahay saabu kooranaya ha isagana waa ilmo yar
مركو أنت مسلود واحد الله كذا دشل لكن مشورته وهو بدينين إن أنت يرد مركو سكتة كم حاي ملايا دين أسكت صعرت هيا ذونا مركو وين أسكت ها ولي بوب حد بس صعدة واحد ضد بس عددين هو يوين كناه وانو تشيدنا ورهوي قبر دان هذا مسؤول كا ورقبر دان دقوا واحد السوق العقبة هو يوين قبر واحد يجي شكل سمعين إن أيقول تري أنت أنا بقول عقب السوق إيوه أيا له هذا قبر على السي أنا بمالي يجي شكل سمعين وحتى الله تعالى نكتشف كيف قصص صاروا أنا هذا من تقولي والله صصون لأنه صصون صصون محي دول صصون وحي قلت لنا كلام عني وقناقة يلا نين تاوجي ها سي وهو يده وين سنة دول سنة من غير كذا بقولين عرفتك وهاي وهاك ور هاي سا هو يده سوى هو يده يبدأ بيتشير أو أيه وهايا وكورة ده أنا كم سولة كبر دينا أنا هيا إن كيرا أنا هيا غير كي أنا سكو هيا وكورة نسا لكن وي دعاء إن منك عادي عادي إن ما ذير عاد بيقول عادي رجوا وين مسؤولنا بدر كسارة نيا استدينا تسميك الشيء جيسو لو رقد يكل دورة وبتك رقد هذا دوني سيدهم كسيو وبتك ما هي سلسة صح وحمية دقو يدين سه صح ومحكمة ذا لجو قرية ذا كسي نوينة صح هذا وبتك هذا مياد دالين أنا قبرنا إلى هاي كاس إنه أنا أولاد دادي هاي نيو ما يا وي كبر تبو كورنا يا يو ها وحسلة عددين بانو قد جاية محمد مين عددين اللي تقصد عددين في علتما يابا مبوقة بهدو هدو دين تموقة هدو نولا هدو موقة هدو باهي دي سيكلا موقة وحبرشة دي سي موقة وين اوقنا هو عروتو اسكالية دباتية واتحام بديهين دي قودين تنو كلية ما قودين تعالى بحيا با وين تدبنام تعالوغ مقاضة وإلهي با دي نوق ما انتو داشري ربي قاي نو عايمة وحيا نعونا إن يالك إن مرا إن يالك وحنا قودانا لكن دي وحبرشة دي المهم مركو قارو هو يدا عقبها وجب بدن هو يوين كهاي استمر كتساوسي أكتر المهم أنتو يري هي وسكا هيسن كتر غير كده وسكا لا دعال دعي كتر لكن المهم مركو استعوي هيركي وح برشل ودونه إنه قير كلا ويكون مركو كوريني هو يسكول كتر هي من السكول بالجية أنا غيره ما دعيرنا هو يدي من العمد بيجيسي أنا جاني من العمد جوا مركو هو يدي وجب درن تاي أي محن كوري دبنا أي ورنا سوال من العمد بيويديو عيال كيرا يقول عيال تشري من العمد الجيو من العمد بهو يو على ويديو دبنا يمكن حين يلا بقرن مايو ناقش يسوع من كويدا يخير كي نمتشوك ده بندق هذا ده هو من عمد بدوني محن يالله أما يسك حكس ما أنا حكسني مركزي هو يدو بالوضع شقدا مركز مركز يخير كودا إنت بريس كني وحني الله لشنا يلا قشوا مركز ده محب الوضع المي هذي سدو المي حن كلا قلنا ولا وح برشة وهلا إنه المي هذي نوح برشة هلا تلاعب أي وقعته المي هذي وح برشة دي جيسو المي حن ونعكسنا أبا هي هو يدو ونعكسنا دلائل أما قيس كونعكسنا كسو تشير من عمتي هلا يسكول كي هلا اللبس كي هلا عافمات كمركو بقعدة هلا أنا يدو نسكت حلوت صين ساسو كلا سميسو تبعد نوح حضر كيسا هو يدي يسوقي كشيء أشقيسن أو كرسي واحد يقول كل فيه ولا المي يرى وح برشة ويدي مرکز میان هبونن مرکز هاره حتی مردم اجداد که ایگو یاریار اسکورسیان این آن عرفت مرکز هاره یاریار لشیب گوریم بدن که فامیلی گام اجداد کی وای نایک فکر این آن اسپاسی نی لبان لبادن اوبات کی یاریار تو مردی مردی عرفت کلاس سینه سینه یا بند اسم سینه این که اینان تیروان سو کلاس سال دوم کسینه یا کلاس کی با بدلیک تا والا اسکه هلا والا شکه استی والا اسلات کامی مغلانه و اسلات کی اینان تو ولگ مشوق این کره اینان تو ولگ ولگ حیستی اول ریل دکمه لین ولكن يقولون ان يكون هناك من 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 يكون هناك ما ترتوك العيش ولا كل عيش المايو مركز صار ورنا قصة ما لنا ودو حد عادي فاهم اللي جاي قالناك كده عادي إنا مباي إنا يرل سو تجي طب إذا نروح يقولي هذا إنا نتي إنا كوي إنا كوا عرور وعرور يعني إنه كل عيشن مركي بو حلري إنا تو حلري مدوني نو ما يلحم بالا قعبار إنا تكوت كيد بدل نكفرنا إنا تمبدو غير كي إنا تدلع ورنا يا غير كي إنا تدلع يدينا كي إنا كوا عرور إنا كل عيشن إنا كير مركز صود لا سو تجي وين يرعي على دي أنا كل عشان نبي جدنا يذكرنا إن تينا الدين كأنه تانا قلنا إن كيان هنا والله بعرف رأي رئيس مك فين كريان ما ترتبع لي دي إن أنت هدا سوء لسان كنت كيد والله إنك فرد يا والله يا بقصد يعني هو أساسا إنه يقول حنقول وهدي لي هو يدا إن أنت لش إن أنت هذا عشان كير كفين معي يدو كت هاك درم باي كسر نقطة أنت هاي طال ما سكك حيصة تين كيد إن أنت إذا رئيس كسر قبضته كعمت ماي ما وحال بالودي كنت كيد الله غفر لي مرك هو يكستو ويحكي عش المي هذين ميل ولا سنو مر إنك هو يدو حكي عش إنك هذا الشيء إنك يدو مركو شقيستو وحصاص عاره ودني وين نقضه مذكر نقضه وما أنت جور كيس قروح لبني وجور سدو إنه جور سدو هو يدو حكي عش إنك تي هذا ميل ولا سنو مرتو وإنك فين كريه إنه ليش هذا
دبري كرايا إني قرصتو لكن كل سجى يدي وأنا عشقة لما بيتاعن تي نتي ينكي هو يلون ينثر وأنا عشقة يدرو يجاش أنا وانك وانك هلا ويش كذي ذيك الأقبال يا مرك مرك هو في لماذا ندعون هنا وعسي في لماذا وياه في لماذا ندعون هنا وياه وأنا عشقة ويا عشقة تبارك يا كلام كريه إلى هيو كلام ريبه مياني وادي كان سيري حدد كلام ريب تحتا إن أنت هذا حدد استهاد مرك دوجا تكر ريب ويد هذا استهاد مرك إن أنت هذا كر ريب إن كان الوقت لو أنا هنا يلا وش لقوش يجي أي سارتو عليس عليس أي سارتو وقت أنت دي قضوني صبته وقت أنت كله با وما دي ما يا بتش عيل درادي وما مستني يا بعدين ضو أما ما بحسن يا با وين على ده ها وين على وين على جمعي صح هو يوم حنقول أما هو كبح صتبه يسجل بحسن يسجل بحسن وانا لان خسوي مضم الاركان لانو خيط تعدو تتعدي اذا وحسنك الشقية ايه خسوي كان حكم الى سجل وحاني لاليان الى اما اندر sawab badan bay ku wajahaan waxa kamid ah qofkii markay yaraan ku guursato qof yar ama qof weyn ha guursato isfaham waa caqabada koobaad ee haysata isfaham waa gaasadii wiil yar guursato wiilkii yaraa family-gii labadooduba mas'uuliyad ka weyn ba koreysa oo iska ma caabin karaan mas'uuliyadda qoyska aad bay balaaran tahay marka loo guda galo hadii isqabsi dhexdooda imaado tanaasul ma imanayo waa labadoodiiba isleegihiin iyaduna ma tanaasul isa kana ma tanaasulayo waa kuwaas maalin kasta ku jira sii soco soo soco maxkamadaha ayaga maalin kasta ugu badan ubadkaasi haday noqoto dhankii biilkana dee awalba waxa ka fiinayay inanka reer family-gooda ka fiinayay inanta ama way la degan tahay ama aabihiiba guri u karaynaya haday maanta kala tagaana sidoo kale biilkii haddana wax looga qorin way ku dulsilacaysaa waaba haday doonaan waxba umaba soo dirayo haddana maxkamaddu xuquuq qorin ama sharci xuquuq qorin horta mid waa ka kalabaad waxa weeyaan ninka weyn hadii guursato maahmaah baa tiraahdo nin ka weyn baa ku dhaqi kara anuu waxa leeyahay maahmaada waxba kama jiraan halgaba beddela baa bas leh sababtoo ah hurday ninkii weynaa uu kaan weyn yahay inantiina way ka yar tahay wuxuu isleeyahay adayg baa gabadh lagu dhaqaayay gabadha inta aday kaarkiisa guriga uu ku dhaqaysaa oo ku qurxinaysaa sidan intuu isagu isleeyahay iscaabintaa ku jiro iyadana waxay isleedahay muxuu qofka restrict leeyahay uu la adag yahay soo isfaham waaga dartiis gurigii iyagana uu ka burburaya sababaha awgood ayaa ku sababa in gurigii uu ka burburo hablihii yaraanta ku guursada saameyn togan wallaahi ayay isku leeyihiin guurka yaraanta iyo furriinkuna